Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku soo maray dhismaha ka socda waddada isku xidha magaalada Xeebeed ee Berbera iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa oo laga fulinayo biriishyo waaweyn iyo jidad ay bulshadu baahiyoon u qabeen, taasi oo waqtiyada roobabka dhib weyn kala kulmi jireen dhismaha biriijka deegaanka Tacar Buruq. Madaxweynuhu waxa warbixin kaga dhageystay guddoomiyaha mashruuca waddada Berbera Corridor, Injineer Ciise Xamari, iyo khubarada gacanta ku haya dhismaha mashruuca waddada Berbera Corridor ee isugu jira jidadka iyo biriishada. Laga soo bilaabo macaaneeya ilaa Hargeysa oo 56 kilomitir ah, waxaa inoo diyaara waddadeeda iyada 84 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir, waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha allah aanu doonayno inaan ku dhammaystirano qaybta labaad oo ah faceka xiga macaaneeya ilaa Berbera oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen kilomitirkii ugu horreeyey ay road base-ki dhigeen oo isaguna ah 26 kilomitir. Bridge-yadu waxa weeyaan 4 bridge, waxa weeyaan kan Awbarkhadle, kan Dacar Buruq, Lafaruug iyo Abdaal, 4 bridge waa ku jira. Inta kale Dhubato iyo Dheento iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doona waa diyaar, iyagoo kaastkoodii concrete-koodii waa loo diyaariyey, badidoodii haa oo kaast oo bogos isku daboolmaya iyo bogosyadi yaraaye kalfard bogosyada yare kale gelayey halka kaamka lagu diyaarinayaa. Soo sawiray la leeyahay durba daadadkii baa waddadii gooyey, waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinayay la leeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray, wax daad jaray ma jiraan. Alxamdulillah, we have completed 50 kilometer asphalt up to Halaya. We have remaining only 15 kilometer and we started last month the work from Abdal to Berbera and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. Alhamdulillah, work is going more fast. We are trying to complete inshallah end of this year. Actually, this project include 4 bridges. We have one over Khadle, length 75 meter, 4 span, and Dar Buduk, 105 meter length. It is going to finish within 3-4 months. It will be complete. This one, we have another bridge in Barkasan Abdal area. We complete already the foundation and columns, and we have Lafaroug. Work it is going on. Expect to complete this bridge end of this year, inshallah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadceliyay howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha biriishada iyo waddooyinka xiriiriya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, waxaana madaxweynuhu ku tilmaamay mashruucan guul qaranka u soo hoyatay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulilaah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqaalaha dooxanka shaqeynaya, injineerada leh, shaqaalaha leh dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada uu cana qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriishadii halkan oo aynu haddii layla sanadkan aakhirkiisa biriishada kuwa ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo ciddii lagu kaashadaba. Marka maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriishadii socdaan oo inoo hirgashay iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa injineerada, kuwa gudaha iyo kuwa kale waana ugu mahadnaqan halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow, waanan soo marnay howl culus baa idin haysata, bal wixii la dedejin kara dhinaca intaan kuwa la sameynay waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan waddadii la leexiyey roobkii oo kulba goynaya halkaana waxaan malaha howl weyn baa idin haysata. Maaragtay inta roobku socday inaan ka dadaashaan dayaad baan soo weerinaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo dhammaystay kormeerka ugu kuurgelayo habsamusocodka biriishadii jidka Berbera Corridor ee xidhiidhiya magaalooyinka Berbera iyo caasimadda Hargeysa, madaxweynaha iyo waftiga hogaaminayay waxay dib ugu soo guriyo noqdeen caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa. Maxamed Cali Aden, Telefishinka Madax Banaan Star, Hargeysa.